محمد عبدي محمد oo loo garan og yahay caato waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Gaalkacyo kuna aan baxay sharaxaada iyo qurxinta gaadiidka lagu galbiyo aroosyada ee magaalada ka dhaca qaasatan gaariga ay raacaan hamiinka arooska arooska iyo aroosada laakiin shaqada iminka uu faraha kula jiro way ka duwan tahay shaqadii hore waxa uu sharaxay arooskiisa gaadiidkii lagu galbin lahaa tani oo dadka reer Gaalkacyo ay si weyn u soo jiidatay maadaama ay arkeen sharaxaaga aroosyada oo arooskiisa gacanta ku sharaxaya muqaal baahiyaha Shabeelle oo boo goobta uu maxamed ku sharaxayo gaadiidka lagu galbinayo arooskiisa qaas ahaan gaariga ay raacayaan asaga iyo gacalisadiisa uu calmaday sheekaan ka diyaariyay ayaa waxaan wax ka weydiiyay maxamed sida ay arintan ugu suurto gashay magacaygu waa maxamed cabdi maxamed dadkan waxay ii yaqaanaan ama ninaasteedu ay tahay caato ahna ku nool nin ku nool macnaha magaalada Gaalkacyo dowlad goboleedkan galmudug waxaan ahay nin in muddo ka soo shaqeynayay qurxinta aroosyada waxaan hadda arkaysan quruxda badan ee wanaagsan oo waxaan aniga gacantayda ku sameeyay maanta farxad bay ii tahay in qof bini'aadana intuu aroos ila qaban lahaa mashquulka badan in aniga micnaha maanta wixiiga qabsaday oo aniga aan qurxsaday fursad weyn waaye in magacii gaariga qurux badan leerarkaas ay ifayaan intaba aan samaysanay alxamdulilah waa ilaahay wax lagu mahadiyo macnaha shaqadan qabsan karo waa laga maarmay dad badan oo inay ku shaqeeyaan haddana la iska kaa dabaardo xirfadii ana ayaa leh gurigii haddii tahay haddii gaarigii tahay intaba waa arrin lagu farxo farsamadan waa farsamada oo wax ma ahaan meel lagu soo bartay waa wax micnaha baratikala farsamo gacmeed ilaahay wuxuu igu dhaliyay waaye micnaha fikrad oo ilaahay igu dhaliyay waa sameynaya sidoo kale u mahadcelinayaa asxaabta igala shaqeysay ahna in igu dhiirigelisay inaan habaysto anoo jeclaa dad badan oo magaalada ka shaqeeya inaan xirfadda mashquul baa leedahay waa mashquul badan tahay intay siiri inaa u dhiibto qaar ka mid a dhallinyaradii uu horey maxamed caato ugu soo qabtay qurxinta aroosyada oo ay ku jiraan kuwo qurbo joog ah oo dalka dib ugu soo laabtay kuna aqalgalay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in wiilkan dhallinyarada ah ee xirfadiisa gaarka ah arooskiisa ku biiriyey bismillaahi raxmaan raxiim caato waa nin farsamo yaqaan ah isla markaana hal abuuro ah caato wuxuu ka mid yahay dhallinyarada magaalada sidoo kale waan caaway aroosyada magaalada Gaalkacyo ayuu caato uu sharaxaa kasakow sharaxaada aroosyada caato waa nin caaway arooskiisa sharaxanaya hambalyo caato aroos socoayaan buleeyah oh my god today is a very very happy day My brother King Mohammed has just married today, you see. And by the way, on my wedding, this is the same guy that and decorated my car. So wallahi, alhamdulillah, I'm so happy. 100% this guy today and it's his marriage so this is like he's like one of my brothers and he's still a young guy but alhamdulillah I was so happy first of all he was the guy that helped me in my marriage and decorated my car but meshan waxa waa maliyanaya maxamed abdi maxamed oo aha ninki sharaxi jira arisiyada oo caawa nasib u yeeshay inuu ariskiisa sharaxdo anoo ah dhalinyarada caawa wax ku faraxsanahay asoo sharaxi jiray arisiyada kale inuu caawa asaga ariskiisa sharaxdo sidaad u jeedaan waxa ay dadaalayaa gaariga uu sharaxday sharaxaaga sharaxday arooskiisa maxamed cabdi maxamed oo dhallinyarada u taqaano caato waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada sharaxda aroosyada caawa ayuu nasiib u yeeshay isagoo sharaxa ahaa inuu arooskiisa sharaxdo waana markii u horreysay oo Gaalkacyo sidaan kale ay ka dhacdo laakiin caawa arooskiisa ayuu sharaxaya tani way ka duwan tahay hamiinada hore maxamed cabdi maxamed waa hamiin caawa u gaar ah maxamed maxdiis saxan saxo shabeelle tv Gaalkacyo